بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو وحنا وناكسن لمان صاحبة السوشيال ميديا هيقرا سعودة يوتيوب يدا كعان دوت نت ويبسايد يدا كلا يبرت فيسبوك عن كل لما انتو وحنا الله يهي سودة والا وبرامج جارة oo aan kaga hadli doono sida ciwaanka kora ku qoran nin dhalinyaro ah oo ku sugan Saudiga ayaa xildhibaanad murakay wuxuu sheegay in lacag ay ka dardartay $1,500 ah. Haddaba lacagtaas qaabku uu ku diray, taleefannada uu ku diray, magaca qofka uu ku qoray oo saddexan iyo qaabka arrintaas ee u dhacday ayaa ninkan masaakiinkee Saudiga jooga ayaa ka sheekeyn doona. Weyna dhacdaa Soomaalida dhibaatada haysata iyo dulmiga Soomaalida haysata waa la isqiyaanayaa, waa la isgaadayaa. Soomaalida dhibaato ku habsatay, alla ilaahay Soomaalida dhibaato xuna haysata. Haddii madaxdi wax ay dardarayaan waa wareer inteeda la'eg, haddii qofka caadiga wax uu dardarayo waa dhibaato inteeda la'eg. Haddaba taleefannadii lacagta lagu qoray, taleefoonka feebarka xildhibaan Munakey uu kala hadlay markii hore oo isiisay, beedka Facebook-ga uu kala hadlay, iyo qaabka wax u dhaceen qoraalada isweydaarsadeen oo dhan waa idiin soo gudbinayaa haddaad rabtaan qoraalada iyo sidiisa ah. Dhalinyaro badan qoraalada hadda u diro soo gelin doonta idad badan oo muctaraf ah. Marka dhammaantiin soo dhawaada commentiin waa akhrinaya fadlan yarkan Soomaaliga ah ala saacido lacag baa laga dhacay Sacuudi, waa ogtiin xaaladeeda. Qofka wuu xamaalanayaa, lacagtuu xamaashay oo $1,500 intay la egtaa aragteen in magacii xildhibaan Munakey lagu qaado iyada ha qaadato ama qof kale ha qaato, laakiin magaca ninkan lacagta lagaga dhacay waa kii xildhibaanad Munakey, waad ogtihiin. Haddaba qadka ayuu ku jiraa taleefannada qorta uu sheegayo iyo qaabka taleefannada lacagta ugu diray, xawaaladda uu ku diray wuxuu sheegay inay taaj tahay Nairobi. Haddaba arrintaas oo dhan ayuu ka hadlayaa. Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga waxaa ii sheegtay Jaabir, ii dhammaystir magacu saddexan. Jaabir Xuseen magacu saddexan. Jaabir Xuseen Maxamed oo jooga Sacuudiga. Jaabir Xuseen Maxamed waa arkay qoraalada barta Facebook-ga xildhibaanad Murakey, Facebook ee leedahay xildhibaanad Murakey ay ku qoran tahay isweydaarsateen hadda shukaasi iyo jacayl iyo ninkayga iyo saaxiib iyo qaab waxaas baa dhacay, waxaas oon u imaan doonaa haduu Allah awoodda leh uu saxamaxo. Qoraaladana dadka idaawanaya qof walbora qoraalada isweydaarsateen waa u dirayaa oo waa u gudbinayaa. Laakiin marka hore xildhibaanad Murakey gabadha la yiraahdo halkee kala hadashay, meeshaad kala hadashay ugu horeyn xiriirkiina uu ka bilowday, dadka ku daawanaya u sheeg. ma feberka marka hore xiriirkii uu ka bilaabay ama Facebook-ga? Bejkaas maxaa ku qoran ii sheeg? Xildhibaanad Muna Khaliif Sheekh Abuukar bejka ku qoran. Imisa marka bejka leeg ah oo leeg saartay bejkaas aad kala hadashay Murakey? Ayada ma leef ayadoo kasoo gelaysa Facebook-gaas aragtay xildhibaanad Muna Khaliif igu soo celi xildhibaanad Muna Khaliif Sheekh Abuukar. Xildhibaanad Muna Khaliif Sheekh Abuukar Facebook-ga ay ku qoran tahay bejka ma aragtay ayadoo leef kasoo gelaysa adig? Gartay, okay. Markaad bejkaas kala hadashay maxay ku siisay markaas kadib aad ka wada xiriiri jirteen? Gartay, laakiin haye marka maxay ku siisay marka bejkaas kadib meelo kale oo taleefanno caadi ah ama feber ama meel aad ka wada hadlayseen ma jirtaa Munakey? laba sano iyo bar aad joogaa, laakiin feber aad kala hadasho soo ma jiro? Igana laqo telefoon ay soo galay. Marka feberka ay ku siisay waxaad ii sheegtaa, feberka ay ku siisay maadaama Sacuudiga waxaad ii sheegtay in feberka uu ku xiran yahay, fadlan telefoon ay soo galay, raali naqda sii sheer gareeya. Waxaad ii sheegtaa feberka ay ku siisay lambarkiisa waa imisa? Lambarka ku qoran feberka waa
هيا ايسو يري لمبركا ابر ابر هل افر ابر ابر هل افر لو اتني شن سجال ابر سجال ابر صدح سدين هل صدح سدين هل لبا لبا كسو علي مركا لمبركا فيبر كيف سيسي ابر ابر هل افر ابر ابر هل افر لا تري شن سجال ابر سجال ابر صدح سديد هل صدح سديد هل لا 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 فيبر كاسي كسيسي ان لكن سعودي فيبر كو كحيران ياهي فيبر كو كحيران ياهي وانا وحدن ياهي مسقي قلت لك ادي وجيتك مركه هوري اد او علي مخو اها اني قرار كان اي سو ديرتي شوكانسي اي وحي اذا دحمرين ان كوليده هي معانكيغا نينكيغا قفكه فيسبوك على استعمال ايو إنه كله هي إيه مو قطع. هاي. هاي. ee waxa ma hay nur telefoon karo soo gala aawadiisa ay sheegay ugu gaay ee aan ku naqanaya laakiin waa sheeko ajeeb leh wuxuu soo gudbinaya telefoonka lacagta uu ku diray ay nur sheekada iyo wad haye ee ka telefoonku iga gaay maxay ku diray lacag inta leeg lacagta ii sheeg cadadeeda $100 dir عبد القادر ويلك مقعيز عبد القادر سلاد حسين عبد القادر سلاد حسين مركا اللي بعد منكي العكتة سمحها لقو قبنا يا يكو تري واحد تري واحد قوصة صلاني يا قو قو رأيسا صورات طيب تري صورات دين عندرا يكسورة كورا دي أفوة تاني يا هاي كورقة لها إيه دوكمنتي يا حال قوصة صلاني يا قوت هاي كدوا هو كان الله واحد تري تقول لي بيه وحا هاري باسا بقيتا دينا واحد بقنا دولار كن دولار صادر اه يا مركز العكت كدر الوجلية يا مركز خفك العكت كدر الوجلية مجلس يقول سؤالي عبد القادر ثلاث حسين مركز ورا مركز مكشنت بقوله دولار درتي اما العكت تكون شنت بقول ست جمع او اس وضعتها كدرتي كوني سعال بقرة كوني سعال بقرة عفوا أنا مركور كوني شم بقول لي وكوني سعال بقرة دولار مركور ما يقدرتي شم بقرة دولار حوالات أكون درت مقاعد سنت بقرة دولار تاج حوالات التاج أكون درتي هل كيكو إن مركو كواد حادر كشم بقرة مركو اللي بعد ما يقدرتي كم بادرة مركو اللي بعد كم بادرة مركو سدحانة أفر بقوله دولار أوكي عبد الله الصلاة وحد كدرتي عبد الله ما يجي سعيري عبد القادر حسين عبد القادر صلاة حسين عبد القادر صلاة حسين نيروبي كي حوالي التاج كدرتي أو منكي يا مركز حيات كدري در باسبور مركز شاكل وحيات باسبور بالكوسة سمينة يا بس بور بنكوسو سمينا يا بنكوسو سمينا يا شيكا نوع اسبيه هيك عبد القادر كهدا عبد عفوا ما قاعد كوسو الي عبد القادر ايو نينك اللي روي جوجو او تاج العكتا كقاتي كوسو الي ما قاعد عبد القادر ايو عبد القادر سلاد حسين اوكي حوالي التاج اللي كوما قاعد يا تاج العكتا ولا قرب عبد القادر سلاد حسين العكتا اسيان ايكا مسؤول كاين كينان باسبور كيس الدفرنس كيس دي مونكي مركز اي صدر تينا ايضا أيضا مركز مسؤولية قايس هدي قف قف كان العكتة كذا أيوة قف مركي اللي بعده كوك قرابنا هنا عبد القادر يقول سؤالي عبد القادر أيه عبد القادر سلاد حسين عبد القادر سلاد حسين ونوروب ونوروب كان يسمع عبد القادر سلاد حسين وتاج تاريخ لم إيش هيك تصدق الوقت يلعب على كلا درت ما عزوزتا تاريخ لا عضو هذا تعرفه إيه كا هذا كروت مثلاً مالك إيه إن
لعقتو لنا مرك عبد القادر سلاد كاسا كو دريزي حوالات كلا كوما ديرنا حوالات التاج كان كليا سدح العدد كو كود اكو درت كون اسغالك بقول صدق هجار بتاج كان ودر كون كورات كاه باي تريم كانو كاحد لما لي تاج بانا يا الله تعالى كور تاج كسدر بيت المركب تاج اوكي تاج كسو دري كتري واحد اي شيكتا لمبركا عبد القادر سلاد oo lacagta aku dirtay Kenya lambarkiisa soo yeeri dadkan aan maqlaan ever haye ever labatan iyo shan afartan iyo toddoba ever haye laba sideetan iyo ko labatan iyo saddex kuwa tuugada lacagta ka dhacay qaarkood waxa laga yaabaa hadda inay ku fiirsanayaan oo meelaha ay ka soo hadlayaan lambarka Kenya lacagta ku dirtay mar kale ku soo celi ever labatan iyo shan afartan iyo toddoba ever labatan iyo laba haye ever hokora afartan iyo toddoba ever haye sideetan iyo ko laba saddex waa lambarkii ninka wata magaciisa lambarkaan oo lacagta ku dirtay Abdul Qadir Salah waa ninka lacagta 1900 aa ku dirtay oo adiga istiri waa munakay mas'uuliyadeedana ay leedahay oo magaca munakay lagaaga cunay adiga ma aaminsan tahay lacagtaas inay munakay ka cuntay xilbanaanta ay ka cuntay ma saas aaminsan tahay anu saas aan aaminsan cid kale ma aaminsan munakay cid aan ahayn aan lacagta ma qaadan gartay maxaa marka hadda adiga lacag 1900 la dheel ma aha bisha imisa ku shaqaysaa adi bisha $300 halkee ka keentay $1900 sanadnimaan lacagta shaqaynaya wali waa xoraa oo meel ku soo weeyoon saaray fadhi maxaa ka shaqaysaa adiga Saudiga aan aw u guraa oo nu beeraa sida xabxabka tamaada ayaalaha adigu la midka qudarta iyo waxa ka shaqaysaa Saudi ka shaqaysaa ka xamalata ah kuleli qabo aan wad ka sanaa oo qurfa sanaa oo dhumana wallahi billahi wa ayan darro subhanallah okay kun isagaalkaaga boqol muddo inta adiga marka facebook iyo kala la jirtay xilmaanada murakee ad kala la jirtay oo lacagta lagaaga qaatay lacagta lagaaga cunay ee qoraaladin waa ay soo dirtay hadda ninka lacagta ka cunay horta mas'uuliyadda ugu weyn iska leh waa ninka Kenya lacagta ku dirtay waa ninkaas okay maxaa hadda marka isbedelay hadda aaway qofkii munakee ee alla hadlay soo page-ka facebook ee kala la jirtay may waa ku jeclahay isaasi ninkeyga baan naqanaysa qoraalada uu arkay kadib ma la xiriirtay haye kadib maxaa dhacday inaad hadashid maxaa keenay ina hadii shid macnaa si fiican ii fahmo hadda ina hadii shid waxa keenay sida hadalkaaga hadda aan ka fahmayo page-ki facebook ga laga bloogay oo ka bloogtay telefoonki lacagta aan ku dirtay waladan saday masaasa ah waladan walaan ku yiri lambarkii mana rabaan mana lambarkii ayaga baxay lambarkii sidaan ku yiri qadiraw waa ay ugu soo celinay baa soo raantii yiri uu ka ugu dirtay ninka telefoonka waa kala hadashay ma ninka ninka walaalaha laga qaba waxa ku yiri mana lambarkeedii ayay lambarkeed ana waxaan damcayna si kartaan ana wada lambarka waxa ku yiri mana lambarkeedii bal galaga xidhay soo xidhi lambarkeedii ayay baxay duu yiri meel fog gaari baan saaranahay aan ka dagab yiri gartay okay aan saaran ku yiri cilmi waxa uu neeqan way u dhaysay warka gartay marka sidaas ay u dhacay walaalkay hadda hadii inkaas murakee ay tahay waa ayadi hadday murakee ay saheen maxaa ka dalbanaysaa muno waad u sheegaysaa muno waxa la leeyahay dadka dhacay magaca ku dhacay soo xadday hadii aad ahayn oo
gartay adiga ma ku dhaaran kartaa lacag $1,900 in munakey magaceeda lagaaga cunay magaca munakey in mukuu wallahi ya magaca muna in lacag lagaaga dhacay $900 dad kun qofood oo kala ku fiirsanayo si warka xaqiiqa ay ugu arkaan waxaa rabaa ilaahay mu kula ogyahay oo mukugu wallaahiya mukugu billaahiya mukugu tallaahiya in munakey magaceeda ayada ha naqato ama qof kale ha naqday laakiin magaca munakey inaad $1,000 ku bixisay waxay wallaahi waxay billaahi magaca munakey ama iyada haatan cid kale ma haatan inaan magaca munakey ku bixiyey oo iyada kalsoonaan ku qabo walaaltuna ku qabo inaan ku bixiyey lacagta laga qaadayna ayada maadaama hadda magaceeda $1,900 lagaga cunay ma dalbanaysaa in nin xamaali maadaama aad tahay shaqaysta beero ka shaqeeya sacuudiga jooga haddana magaca wallaahi ugu billaahi ugu tallaahi aad tiri $1,900 anoo sacuudiga jooga 2 sano lacagtan shaqaynayay munakey ha cunto laakiin magaceeda lagaaga cunay oo kenya hay-ada ha naqato ama qof kale ha naqdo hadda iyadu waa bini-aadan wax way cuni kartaaye ma ka dalbanaysaa in lacagtaada ay ku siiso haddaysan ayada ahayn ma ka dalbanaysaa inay kugu dhaarato in magaceeda lagu qaraartay sa adigu dhaaratay qof baa wuxuu leeyahay carab weydii sawir ma ka haysaa qofta dheh maya beejka iyo qoraalka ninkan iyo munakey beejkaas xildhibaaneed munakey beejka soomaalida dad badan ba hadda nala soo qabsaday beejka marka hore isku barateen igu soo celi maxaa ku qoran xildhibaaneed muno beejka maxaa ku qoran xildhibaaneed muno ku soo celi qadka telefoon kala mar isoo galay ku soo celi waxaa ku qoran xildhibaaneed muno xildhibaaneed muno khaliif sheekh abuukra beejka ku qoran okay aniga naftankayga iyo maxamed bashiir dhalinyaro badan oo iswiidhan jooga iyo meelo joogo facebook munakey ee leedahay oo lefna la soo geliyo ayay la hadleen feber baa la siiyo maraykana sida hadda adi ii sheegta oo kale dad kale ah horey ugu sheegay nin iswiidhan jooga nin kaleo australia jooga kadibna lacag soo diraa la yidhi waa arkay laakiin ayada kolley way maqashay way ogtahay warka warka aniga aan maqlay munakey way maqashay ma mooga haddeesan ayada ahayn xildhibaanada waxaa laga rabaa in dadkan magaceeda ku qaraabanaya dadka masaakiinta hadda alla ilaahay haddii qofka yurub jooga maraykan waxbay alle din sacuudiga 2 sano wuxuu beer ugu jiro $300 bishii mishaar qaata in magaceeda lagu dhaco waa ayaan darro waa ayaan darro soomaaliya waxaan leeyahay arrintan fariintan munakey la gaarsiiyo hadda waxaa laga rabaa xildhibaanada ninkan masaakiinka ah uu dhaaranayaa kutaab buu maray wuxuu leeyahay waxaa igu wallaahi ah waxaa igu billaahi ah waxaa igu tallaahi ah $1,900 munakey beedka muna khaliif ay ku qoran tahay xildhibaanada in lagaga cuno feber la siiyey ninka kenya magaciisa uu idiin sheegay fadlan sii sheer gareeya gaarsiiya xildhibaanada ugu dambeyn soomaalida ku daawanaysa ma ka codsanaysaa inay garab ku siiyaan oo arrintan xaqaaga lasoo dhaceeyo walaalaha soo walaalaha kenya jooga maxaa ka codsanaysaa xawaalada taaj waa ceebaysan tahay taaj ceebay ku dhacday ilaahay ida ceebay magac igu soo celi cabduqaadir cabduqaadir salaad xuseen oo $1,900 muddo 3 mar kala qaatay xawaalada taaj qofkaas inay keentaan laga rabaa hadda lacag qofka cabduqaadir salaad xuseen xawaalada taaj xafiiska kenya lacagta idinkaa la cunay cabduqaadir salaad xuseen haddaad ninka keenina qofkii damiinta ka ahaa keena waxaa la kala ogaanayaa inay munakey ayada barnaamijka ay ka dambaysay in kale xawaalada taaj ayaa caddayn karta nairobi cabduqaadir salaad xuseen
oo muddo 3 mar ah $1,900 kala qaatay waa inay keentaa walaalaha Soomaaliyeed ee Kenya joogo. Waxaan ka dalbanayaa in sawirka Cabdiqaadir Salaad Xuseen ama aqoonta uu leeyihiin ay raadiyaan waxa la ogaanayaa cidda lacagta dhaceysa. Waxaa laga yaabaa barnaamijkan waa mashruuc weyn, Soomaalida way ku qaraabataa, Facebook-yaa la samaystaa, saasaa lacag lagu cunaa, dadka masaakiinta loo dhacaa, laakiin laiskuma ogeyn Sacuudiga. Tuug nacalada ku dhacday waa in lugta iyo gacanta islaaf laga jaray. Tuugada Facebook-ka ku qaraabanaysa ee munakay ha naqdo ama qof kale ha naqdo ama magaceeda lagu qaraabto Cabdiqaadir Salaad Xuseen, taaj ayuu lacagta muddo 3 mar ka kala qaatay $1,900. Nin xamaali ah oo beero fala oo Sacuudiga ayuu ka qaatay. Waxaa laga yaabaa Cabdiqaadir Salaad Xuseen inuu hadda idaawanayo dadka commentiga ka soo caytamaya uu ku jiro. Xawaalada taaj waxaa laga rabaa Nairobi, Kenya. Cabdiqaadir Salaad Xuseen, magaca ku dirta adiga ii sheego 3. Adiga waxaa ku dirtay magacaaga ii sheego lacagta ku dirtay. Ku soo celi mar kale. Diraha waa magac 3 tira diraha. Ii sheego. Jaabir Xuseen Maxamed diraha. Loo diraha ku soo celi. Loo dirahana. Cabdiqaadir. Cabdiqaadir Salaad Xuseen uu qaataa, waana 3 mar lacagta intaa kala dirtay. Hadda Soomaalida Nairobi waxa ka codsanaysaa inay keenaan qofkaas ee garab ay kugu siiyaan. Kusoo celi dadka ku fiirsanaya muddo intee la'eg lacagtan ka shaqeynaysay. Lacagta 2 sano ku shaqeynaya walaalkay, 2 sano ku shaqeynaya qabowga kulaylaba aan soo weeyoon uu rafaadsana. Bishiina waxa lacagta qaadanaysay waa imisa? Bishii waa imisa lacagta qaadanaysay? $300 weyaan, $1,200 weyaan, waa bishii waa $300 bay noqonaysaa reeskayga macalaha masaarifta ku jirta waxa gartay. Marka waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay inuu subxaana wa tacaala tuugadaas uu soo qabto xildhibaanad murakay. Waxaan rajaynayaa inay lacagtaadi ay ku siiso maadaama magaceeda lagaga cunay ayada ha naqato, haddii kalena ay kuu dhaarato. Adigana waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu bedel qeyr qabo uu ku siiyo. Soomaalidu waa inay ka foojignaataa burcad Facebook, burcad xildhibaan, burcad tuug ha laga foojignaada. Idin leeyahay sida ninkan masaakiinka ee Jaabir ah Sacuudiga joogo $1,900 lagaga cunayeyse idinku dhicin, ka foojignaada. Fadlan sii sheer gareeya Soomaalida aan la gaadin dadkan masaakiinta ee shaqaysta. Adiga waxaa laga yaabaa idaawanaya maanta inaad masaakiinkan ka baqaysid, inaad u sheergaraysid. Waxaa laga yaabaa in adiga ay kugu dhacdo aad isoo wacdid oo aad itiraahdid wareyso. Fadlan sii sheergaray Ilaahay dartiis. Ninkan masaakiinka ee Jaabir Sacuudigu joogaa magac Ilaahay buu ku dhaartay, qofka magac Ilaahay ku dhaartay waa la aaminaa. Xildhibaanadana ayadaa laga rabaa inay arrintan ay ka soo hadaso. Jaabir, insha allah waxaan ku rajaynayaa bedel qeyr qabaa duulaha idmo. Aad ayaad umahadsan tahay. Fadlan walaal caawiya, hadda waxaa qadka soo gelinaya Maxamed Bashiir oo sheekooyinkan hore u arkay ogna, laakiin way jirtaa. Fadlan sii sheer gareeya, Soomaali badana waxaa jirta ku qaraabta dadka. Haddii la rabo qofka asi u naqan karaa, haddii la rabo ma naqan karo, laakiin waa in laga foojignaadaa dadka dhaca ee baraha bulshada ku jira. Ilaahay dartiis ninkaa masaakiinka loo caawiyo. Hadda la xiriira, hadda ninkaana keena Kenya jooga magaciisa lacagta lagu diro, magaciisa 3 la sheegay, taajna waxaa laga rabaa inay arrintan ay ka jawaabto oo jawaab ay ka bixiso xawaalada taaj oo dhacda Abwaan Nuur Ismaaciil Sheekh. Abwaankayga Nuur Ismaaciil Sheekh, aad baan ku salaamaya, iska ilaali, sidaan oo kale yaan lagu gaadin. Hadda waxaa jira nin kaloo iswiilan jooga oo beri dhacaas wuxuu yiri waxaan ka helay qoruxda munakeeya ma oranu munakeeya ma ahay joog. Maxamed Bashiirna kuwa kalaa soo wacay. Maxamed Bashiir aakad ku jira. Maxamed Bashiir aad soo ku salaamay. Haye, arrinta sheekada waa la socotaa. Ninkan Jaabir Ilaahay Sacuudi naga soo wacay, kutaabkii Ilaahay ku dhaartay. Hadda qoraaladiina waa kuu soo diray, waa aragtay oo beejkan xildhibaanad Munahib Al-Khaliifa ay ku qoran tahay oo sawirka munakey uu saaran yahay, magacay 3 lagu samaystay. Hadda arrintaas ka warran adiga sheekooyinkan beri dhexdaas dad inay kula soo xiriireen aa ii sheegtay. Maxamed Carbo, meelo kala duwan baa laga soo wacay. Tusaale ahaan, haddaan usoo qaado, waxaa jiray yar Soomaali ah oo iga soo wacay ee waddanka Sweden. Waxau ii sheegay in wada sheekaysi uu dhex maray, sida isagoo ii sheegay, xildhibaanad Munakarif Munakey oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya,
wiilka waxa uu sheegay in page Facebook oo magaca Madani Fuake uu ku qoran yahay walaal uu ku dhaxmaray kadibna lacag u diray kale inuu ii sheegay $100 iyo $500 ii sheegay kale sheegi karin laakiin in lacagtaasi Kenya uu ku diray xawaalad ku taala oo Soomaaliyeed ayuu ii sheegay marka waa wax aad looga xumaado in beejet markii si fiican u sii dibo gashid waxyaabaha lagu soo qoray qaarkood ka turjumayaan in mid xilbanaadu ay leedahay uu yahay inkastoo dadka qaar ay leeyihiin xilbanaadu Snapchat bay u badan tahay haddana Facebook-ada aad bay u isticmaashaa waa gabdhaha social media magaca kule kahor inta aysan noqon xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan qaabkay rabtaa ku noqoto marka waa wax aad looga xumaado in qof mas-uul Soomaaliyeed sheeganayo xildhibaan oo qaab beel ku yimid in dhacdooyin noocaasi uu ku kaco oo dad saameed lacag uu ka cuno inkastoo dhaliisha laftigooda ay leeyihiin ragga inta dumarshu kaasa lacag la dirayo haddana waa wax laga xumaado in qof mas-uul Soomaaliyeed sheeganayo ficilo noocaas oo kale uu ku kaco ingiriiska kuwa igala soo hadlay inkastoo hadda kuwa si fiican aysan u bagayaahin lacagta ay direen laakiin yarkaar Sweden jooga in lacag xawaalad Soomaali leedahay oo Kenya ku taalo uu ku diray qoftaana uu shukaansaday sida ayuu sheegay qofkaas aan la hadlo hadda aan jeclay inaan magaciisa halkan aan kasoo bandhigo maxamed garta laakiin maxamed bashiir haddii xildhibaanada ayada leedahay ayada iska leh in muno Facebook ayada iska leh haddii leedahay waay haddii Israel laakiin sheekadan igu warkaan way maqashay hore way u maqashay Soomaa inay waxay ahayd beeniso inay beejka xirto hadda Mareykan ka timid inay baasboorkada ay dirto ay sheegtay in beejkaas magaceeda lacag lagaga cunayo oo ay kansasho arrintii sidaas soo maheen arabo sidaas ahayd laakiin inaysan maqal waa suurtagal oo caawa ugu horeysa dhacdadan laakiin waxaan dhowr jeer arkay beejetka oo hadallo anshaxaan u wanaagsaneen xildhibaanada dhowr jeer ay kasoo sheegayso kuwa qaarkood dad madaxa ay ku aflagaadeynayso kuwa qaar qabiilada soomaaliyeed ay ugu gafayso oo xildhibaanadu si leefaan ay ugu soo gashay marka waa loo qaateen in xildhibaanadu iyada laftigooda wax ka ogtahay ama ay leedahay laakiin haddana uga fadhinaa xildhibaanad muno waa xildhibaanadeenna waa jecelnahay waa walaasheen waa hooyo inkastoo dadka qaar ay yidhaahdaan dastuur ahaanba siday kusoo gashay baarlamaankaaba qaldan maadaama dadka qaar ay leeyihiin nin ajnabiya u dhaxdo carur ay u dhashay aniga cadayn maayo laakiin waxaan leenahay xildhibaanada waa inay caddaysaa falkaas dhalinyarada soomaaliyeed lacagta looga cunayo ama waa in xildhibaanadu ay noqotaa xildhibaanad maafi ah oo ragga dhalinyarada doobabka ah wadamada shisheeye ku nool dhacdo ayada looga fadhiyaa maxamed gartay maxamed bashiir ayn xaashi kayre wariyo weyna soomaaliyeed maxamed bashiir aad ayaan ku salaamaya saaxiib aad u mahadsan tahay waa tahay arrintan waa arrin la yaab leh soomaaliya ninkan sacuudiga hadda jooga ugu dambeeyey jaabira ugu daran oo beero ka shaqeynaya lacagta wuxuu sheegay 1900 in muddo sanad iyo 9 bilood uu shaqeynayay hadda waxaan rabaa aniga inaan ku darsado kelimid yar kelimida yar aan rabaa inaan ku darsado fadlan sii sheer garee videoga xildhibaanad munakey mid baa lagaga fadhiyaa xildhibaanada waxaa lagaga fadhiyaa inay tiraahdo Facebookgaas aniga malihi oo ay xirto oo yirbood gareyso baasaboorkeeda ay dirto oo qolada Facebook ay u dirto ninkaana inay la xiriirto lacagta laga cunay oo u dhaartay oo saddexda magac Ilaahay uu ku dhaartay inay la hadasho oo la xaajooto dad badan oo lacaga lagaga cunay magaceeda ninkan Nairobi jooga lacagaha lagu diray inay ninkaas iraadiso hadda waa dowlad ninkan Kenya jooga waxaa laga yaabaa inuu yahay nin iska masaakiin oo naftirkiisa sharci la'aan ah hadda inay la xisaabtanto magaceeda lacagta lagu cunay haddii ayada tahay waa ayada haddaas ayada aynu Ilaahay uu loogyahay oo dhaaranaysana in ay sameyso munakey ninkan sacuudiga jooga aad aragteen oo aan wareystay siduu calaacalka ka baxayo taleefanada sheegaya lacagta ku dira uu ku leeyahay war Ilaahan kugu dhaarisho qofka i daawanayo lacag laba sano hadda shaqaynaysid $1900 haddii dheedheel lagaaga cuno sidee naqan lahayd adiga iska soo qaad $1900 lacag laba sano aad shaqaynaysay ninka mishaarkiisa waa $300 $300 $1900 lacag nin shaqaynaya laba bilood laba sano hadda maxsidee adiga naqan lahayd iska soo qaad dhegeyso taleefanada waca ninkaas Kenya jooga waa la garan karaa xawaalada taaj ayaa sahli karta in ninkaas la soo qabto xildhibaanad munakey hadday ka aamusto warkan ayada lacagta cuntay dadkana lacagta ka dhacaysay marka aniga aan iri qabiile ayse waa tii ay soo qaylisay aniga qabiil maxay haddaysan lacagta cunin ayada kasoo jawaabi doonta xildhibaanada haddii lacagta ninkan masaakiinka ay ka cuntayna waa inay lacagtiisi ay siisaa haddaysa cuninna waa inay u jawaabtaa ay tiraahdo aniga ma cunin ilaah baa ila og waa u dhaaranayaa
dhammaantiin waa idin salaamayaa. Fadlan ninkan caawiya u gargaara, sii shargareeya dadka ku qaraabanayo oo facebookyada ku qaraabanaya, xildhibaan ha noqdo ama shaqsi kale oo Soomaaliyeed ha noqdo, hadda ogaaw dadka lacagta leh oo shirkadaha kambaniyada haysta lacagta ka cun, kuwaas dhac. Laakiin nin masaakiin oo xamaalanaya faraha ka qaada, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war way kala fiican yihiin maanta markaad lacag ka cuntid hurmuud iyo dahabshiil. Yaa facebookyo aad nin dahabshiil haysto aad tiraahdo lacagta soo dir xildhibaano diwaaye, iyo nin sacuudiga jooga oo beer ka shaqaysanaya markaad lacag ka cuntid, laba arrinoo kale xanuun badan waa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Ittaqillaah, war addoonya waa dhimanaysaa. Ninkan sacuudiga jooga lacagta munakee magaceeda lagaga cunay wax sharaf iyo karaamo ma aha. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, war Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, war isku gargaara, war isku gargaara, war Ilaahay subxaana wa tacaala naaladiisa idinku dhicin. Xildhibaan munakeyna waxaan kaga fadhinaa ninkan Jaabir la yiraahdo ee sacuudiga jooga, qof allaala, qofkii rabo qoraalka ninkan lagu shukaansada ee xildhibaanada munakey ayada ha noqota ama qof kale munakey, qaabka loo shukaansaday ninkan waa idiin soo gudbinayaa. Qoraalka waa hayaa, qofkii rabo luuqoosa usoo dhigaya. Fadlan sii shargareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.